سين فكري يوم مدح مدح قرش عليري يوم مسكحيو أبوي حوا وا وا وامدي يكاليا Ojimanta waxay nuu joognaa halkana waa deegaanka garay awl inaan ku soo dhaweyno gudoomiyaha Ruushiya sadeedka midaya Ismaan Badmaah runtii ah hoggaamiye runtii aad iyo aad u qiimo badan Soomaaliland ay ka wada dhareegsan tahay taariikhdiisa hoggaamiye da'yar oo dhalinyaro ah hoggaamiye daacad ah hoggaamiye ku suntan midnimada Soomaaliland iyo wanaageega kaasaanu maanta halka iyo bacadka saacadda maanta ay tahay labadii iyo barkii duhurnimo hadaan dhaafsanayn saddexdii ahaynba aanu u taaganahay aanu ku soo dhaweyno isagoo gudoomiyuhu socda magaalada Buurama ee caasimadda gobolka Awdal gudoomiyuhu saad u ogtiin wuxuu socdaa oo socdaalkiisu maanta wuxuu yahay u daaran yahay in waxa weeye oo iba furo ama uu ka noqdo gudoomiyuhu hormuud u noqdo hawsha maanta aynu ognahay inay dhacayso Khamiistii iyo Jimcaha oo waliba Jimcaha ay madax tirsigu yahay oo ah hawshii ururada ee madax taabashada taasoo runtii gudoomiyaha oo ah gudoomiyaha Ruushiya sadeed ka mid ah oo maalin ka hor u yimid inuu bulshadiisa iyo dadkiisa iyo taageerayaashiisa la kulmo hadday haween yihiin hadday cuqaal yihiin hadday dhalinyaro yihiin isla markaana gudoomiyuhu uu ka dhaadhiciyo waxa uu damacsan yahay waxa uu socdo isagoo ka yibinaya siyaasadda ururka mid ah aniga waa xogayihii guud ee Ruushiya sadeed ka mid ah waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baynii ka mahadcelinayaa sida qiimaha iyo sharafta ee wanaagga ee deegaanka garay awl waqtiga aynu taaganahay milicdu nashadaysaa u taagantiin inaad soo dhaweysaan gudoomiyihiina qiimaha badan Ismaan Badmaah oo runtii aan aaminsanahay haddii uu beri ka maalin hoggaan ka noqdo dalka oo Soomaaliland uu qabsado in mustaqbalka Soomaaliland gabi ahaanba wax badan iska bedeli doono waynu ognahay dalkeenna yacnii siyaasadiisa marxaladihiisa soddonkaas sano inu jirno alxamdulilah amni waynu haysanaa laakiin horumarkii aynu u baahnayn weli maynaan gaarin wax badan baa inaga qabya ah waa hoggaamiyihii keeni lahaa Soomaaliland inay la mid noqoto dalalka caalamka maanta waynu ognahay halkay dunidu taagan tahay iyo halkaynu maanta taagannahay waxaan aaminsanahay insha allaahu ilaahay inoo suurto gelinaya 80-jiradii hadda kabacdiina xukumi jiray waqtigii ay nasan lahaayeen in la gaaray waqtigii dhalinyaradu ay tirinayeen ayaa la joogaa ee hoggaamiyaha Ismaan oo kale ee hoggaamiyaha Ismaan oo kale ummadiisa hoggaamin lahaa odayaasha waaweyn ee waddanka u soo halgameeyay qiimahalana waxaan leenahay noo nasto oo idinku haddaad amnigii iyo dalkii dib noogu xoreysaan annaguna horumarkiisii baan laga bilaabaa maanta ka shaqeynaayo halkuu taagayay baanu hore uga sii wadeynaa baan leenahay anigoo ku dheeraanaya hadalka oo milicdu aynaayo soo qoraxdu ay taagan tahay oo tahay maanta inaanu soo dhaweyno ururka mideeye oon ku soo dhaweyno magaaladii Buurama oo ka bilaabmaya madax tirsiga 1000 qof ee ugu horeeya anigu waxaan ku jiraa dadka fikir ahaan la dhacsan maaragtay fikirka hoggaamiyuhu wado ee cusub ee uu ku aasaasay ururkani insha allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo ururkani uu ka mid noqdo xisbiyada soo baxaya insha allah waa bilow weeyaan waan dadaalaynaa waa nin karti iyo aqoon leh waa nin cusub waa nin maaragtay beejkiisuna nadiif yahay waxaan leenahay gobolka awdal ku soo dhawow gudoomiye waxaan horta si kaliya laaba oo kalgacal ku jiro ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha iyo shicibkii gobolkii gobolnimada gobolkii xadaaradda gobolkii aqoonta gobolkii garashada badnaa sida kalgacal kale ee waddaniyadda leh ee ay iigu soo dhaweeyeen waxaan qiyaasi kara maaha shucuurteedu maanta waxaan dareemayaa shucuur aad u sarreysa wanaagga iyo kalgacalka idinka muuqda iyo sida wanaagsan ee ugu soo ajibteen inaa nagaga hortimaadaan deegaanka Garay Awl mahadnaq aan la koobi karin ayaan idiin soo jeedinayaa taariikhda gobolka Awdal uma baahna in la xuso waxa weeye waa markhaatimo doonto gobolka Awdal wuxuu ku suntan yahay xadaarad wuxuu ku suntan yahay ilbaxnimo wuxuu ku suntan yahay gobolkani waa halkii
مؤسس كا هيد أميرلو أساسي نبدي صومالي لان كن سجال بغلية ستحي سجاشن كي أحد قرمت كي أو مركي دمر عريي إن أو دستور لحالقلي ودن كان أسور تقلو واحد صومالي لان صومرتي مرحلة بدن مدحويني يوغو ريي عبد الرحمن أحمد علي مركي ولبدي سنود دمايستي بورما ليسوغيمي deganada iyo qoomiyadaha iyo beelaha degan ay ku heshiyeen halka waxaan xusi doonaa inay ahayd halkii lagu unkay boorame iyo gobolka awdal in Soomaaliland maanta jirta ay noqoto qaran taabagala waxa marxuum maxamed xaji ibraan xigaal markuu wadankan sharciyigiisa iyo dastuurkiisa dibadda u taagay waxa ka dhashay in aynu hanano dimuqraadiyad codad lagu dhiibanayo xor iyo xalaala halka waxa ka soo baxay madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliland si dimuqraadiyad u doorato mudane daahir riyal kaahin madaxweynaha soo kutsuntana in uu كدة هي Soomaaliland كنا هجاميه ديمقراطية عن لحين إسخلاف يسكهر إمات مركي دمبنا كوريجي مدحوينه ني أينو قرين مجاهد أحمد محمود سيرانيو هل كاسو أي كوكلا قاتين وحن لدى ترانسفير اف باور أما حلو ريجين imkana aynu harsanayno dowlad ku timi hab dimuqraadiya oo cod hal cod ah oo xalaal xor iyo xalaala waxaan maanta halkan doonayaa inaan si kooban u sheego mideeyo waxa weeye ururada kamida waxa ay u kaga duwan yahay waxa weeye halku dhaygaygu waxa weeye qaran mideysan maxaa keena quluub mideysan قرن مديسن وحكينا ضد مديسن وحكينا قلوب مديسن شعب الصومالي لان وادد اهلا وادد اب اي اودا وادد وحسوا لحظه قبل دد كدقا وادد اورانا يسومانتا وي اوغو نسيب بدنيهين قوميادها عالم ككنول وادد اسو اهلا marka aad aragto qaran isu ehelana waxa inagu waajib inaynu ilaashano midnimadeena qulubteena midaysan oo aynu u diyaar garowno in aynu wadankan ku hagaamino mabaadii maguuraana oo ah inaynu isku duubnaano waxaanu keeni doonaa miday uu keeni doonaa dad u shaqeeya oo u adeega qarankan waxaan keenay doonaa in aanu keeno dad iyo aqoonyahan dhaqaalaha kubciya waxaan keenay doonaa shaqo la'aan ta iyo dhibaatooyinka faqriga wadankan hareeyay in aanu u halgano wadankan una adeegno si wax soo saar u yeesho muwaadinka Soomaaliland uu helo baahiisa wax dayactir intaasan maanta aan kaga baxay qodobadeeda dambe baritoolan u dhiganayaa waxaan idin ka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida waqtigan adag ee ay cadceedu kulu shahay kal iyo labaan idin ka mahadnaqayaa waan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberku ah mid xawaaro badan isku halaynle madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland
كفرحي إهلكا قاس حبت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهبشيل سياد سفضود لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهبشيل إهد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إهد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهبشيل هول فضايدية هاقا مالية ديك.